Magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxda Barakaysan. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa mar kale iyo Psalm-ka barakaysan ee David af Soomaali. Todobaadkii hore waxaan qaadanay qayb ka mid ah hordhaca iyo ararta. Maantana waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaystiro qayb yar oo ka harsan arartii iyo hordhaca. Qaybta yar ee hordhaca ka harsan waxay noqonaysaa sidan: ayadoo nolosha sii soconayso, waxaan isa soo taraysa xisaabta ugu darsanaya in mid ka mid ah kala duwanaanshaha aasaasiga ah ee u dhexeeya dadka adduunka aysan ahayn kala duwanaansho inay sheeganayaan iimaan diimeed gaar ah iyo in kale. Tusaale ahaan, Christianity, Islam, Judaism, iyo kuwa yeesha iimaan iyo kuwa aan yeelan agnostic, atheist. Kala duwanaanshaha aan dareemayo waxay u dhaxaysaa kuwa haysta aragti adduun oo si adag loo go'aamiyey iyo kuwa haysta tusaalooyinkooda u furan koritaanka iyo horumarka. Psalm 1:1 waxay sheegaysaa sidan: farxadda kuwa aan raacin talada kuwa sharka leh, ama la istaagin dembiilayaasha, ama aan ku biirin kuwa wax quursada, laakiin waxay ku farxaan sharciga Rabbiga, ayaga oo ka fikiraya habeen iyo maalin. Sharaxaadda aayadda 1 waxay noqonaysaa sidan: kuwani waa ereyadii furitaanka iftitaaxa Psalm-kii ugu horreeyay ee David. Kulligood waxay ku celceliyaan runta erayadan, waxayna sheegaan. Aayadda 2 ee Psalm-ka barakaysan, chapter 1 waxay noqonaysaa sidan: waxay la mid yihiin geedo lagu beeray jiinka webiga agtiisa, oo miro dhala xilli kasta, caleemahooda weligood ma engegaan, wayna ku barwaaqoobaan wax kasta oo ay qabtaan. Aayadda 3 ee chapter 1 Psalm af Soomaali: mirahan waxay ka yimaadeen ruuxda Ilaah ee ka dhex shaqaysa iyaga, iyadoon loo eegin xilliyada noloshooda. David wuxuu yidhi, cibaado ma engegto xaaladaha nolosha, laakiin waxay biyo ka soo nuugtaa erayga Ilaah. Psalm-ku wuxuu ku dhammaaday erayadan: laakiin kuwa sharka leh. Aayadda 4: laakiin kuwa sharka leh ma aha, waxay la mid yihiin buunsho aan waxtar lahayn oo dabayshu kala firdhisay. Waa la cambaarayn doonaa waqtiga xukunka. Dambiilayaasha meel kuma yeelan doonaan kuwa xaqa ah dhexdooda. Rabbigu wuxuu ilaaliyaa waddada kuwa xaqa ah, laakiin waddada shayaadiinta waxay horseedaa halaag. Nebigii Ilaah Paul wuxuu shaaciyay, dhammaantood way dembaabeen oo waxay hoos ugu dhaceen heerka ammaanta eebed ee Ilaah dalbanayso. Eeg aan fiiri Buugga Romans-ka chapter 3 aayadda 23. Nashiido Psalm-ka barakaysan dhiirigelinayso. kuwa wanaagsan ayaa ku jira daryeelkaaga Rabbiyow. Ina bar inaan ka dabaalano mowjadaha,
miro wanaagsan naga soo saar. Waan tukanaynaa, waxaan maqalnaa ereygaaga, waxaan raadinaynaa jidkaaga. Xididdadeenna ayaa soo jiita biyahaaga nool. Duco Ilaahow aan kuu noqdo geed miro dhal ah. Aamiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Balsamka Barakeysan xalqadii labaad. Tan iyo toddobaadka dambe, maca salaam. Fadlan rukunsada oo ballansada channelka idinkoo subscribe saaraya, like-na saaraya, si aad u heshaan fiidiyowyada mustaqbalka waqti sax ah. Mahadsanidin. Fi amaanillah.